kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta aad naga daawanaysaan. Ku soo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koroon ayaa waxaa ka mid ah: dowladda Mareykanka oo ugu digtay dowladda federaalka Soomaaliya inay waddo go'aan ay qaadatay nabadoon ka qayb galay caleemisaarkii Axmed Debe oo loo diiday inuu ku laabto magaaladii uu ka tegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka digay dembiyo dagaal una digay saraakiil isu diyaarinaya; ciisada Neil Sacuudiga oo dhabarka ka joogtay Masar lana sartay dowladda Itoobiya; xaysada Itoobiya oo ka sii dartay iyo dhimashada oo gaartay 16 qof; khayre oo ay dhinacyo taagan yihiin 3 madax goboleed oo magacaabay guddi cusub; xildhibaanada galmudug oo ansixiyey guddiga Sheekh Shaakir ee doorashooyinka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinnimo Axada, taariikhduna ay ku beegantahay 22 bisha Oktoobar 2019. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Hogaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in khatar amni ay kasoo wajahan tahay ciidamada lagu daabulayo magaalada Dhuuse Mare, islamarkaasna ay beenooday sheegayaashii dowladda ee ahayd in ay heshiis la saxeexatay Ahlusunna Waljamaaca. Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in ay ku baaqayaan in khilaafka lagu dhameeyo wadahadal, islamarkaana ay dhowaan deegaanka u tegayaan sidii loo xalin lahaa xaysadda. Waxaana ku baaqaynaa in aan wanwan iyo wadahadal lagu xaliyo khilaafka lana mideeyo labada hanaan doorasho. Waan ku bixaynaa deegaanka si colaad loo baajiyo. Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Rasame ayaa qoraalkiisa digniin ugu diray saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee lagu daabulay magaalada Dhuuse Mare, isagoona ugu baaqay in ay ilaaliyaan sharciga u yaala dalka, ogaadaana in la isku dabagelayo haddii ay geystaan dembiyo dagaal, islamarkaana ay gartaan waajibaadkooda ah la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaan ugu digaynaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee dagaalka lagu gubayo in ay sharciga iyo dastuurka ixtiraamaan, waajibaadkooda la dagaalanka Al-Shabaabna aan laga weecin, banaankana ka joogaan loolanka siyaasadeed, ogaadaana in mas-uuliyadda dembiga dagaal la iska dabagelayo. Waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada ka howlan colaadda hurinta in ay arrinkaas ka waantoobaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi heer qaran oo kala qayb galay madasha iskaashiga Afrika iyo Ruushka oo ka qabsoomtay magaalada Seju ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha ayaa intii uu shirka socday waxa uu la wadaagay hoggaanka dalka Ruushka ee martigelinayay madasha madaxda Afrika iyo maalgashayaasha caalamiga ah ee ka soo qayb galay guulaha la taaban karo ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku tallaabsadeen muddadii la soo dhaafay, iyo qorshayaasha ay muhiimka tahay in walaalaha qaaradda Afrika ay kala shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya si ay qayb xoogan ugu noqdaan dadaallada dib kabashada dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa xasuusiyey hogaamiyaasha goobjooge ku ahaa madasha Seju muhiimadda ay leedahay iskaashiga iyo isfurfurnaanta maalgashi, maadaama ay hayaan hor u socod iyo horumar ay ku tallaabsadeen inta badan dalalka qaaradda Afrika, taasi oo xoojinaysa isku duubnida iyo in la ixtiraamo dal kasta, madax bannaanidiisa iyo karaamada shucuubta qaaradda. Madaxweynaha ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in ay si buuxda u hirgeliyaan qodobada iskaashi ee ka soo baxay warmurtiyeedka madasha dhaqaale ee Seju, isagoona soo bandhigay sida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ugu diyaarsan yihiin ka faa'iidaysiga fursadaha maalgashi iyo horumarneed ee lagu jaanguuyay madashaasi. Dowladda Sacuudiga ayaa ku biirtay xiisadda adag ee ka dhaxalalsan Itoobiya iyo Masar, iyadoona dhinac la noqotay dowladda Itoobiya, sida uu sheegay Maxamed Xafiis oo ah injineer khabiir ku ah biyo-xireennada. Ayaa waxa uu markii u horreysay shaaca ka qaaday in dowladda Sacuudiga ay gacan weyn ku leedahay dhiska biyo-xireenka ay rabto inay sameyso dowladda Itoobiya. Xafiis oo u waramay wargeyska Al-Khaliij ayaa waxa uu si cad u sheegay in dowladda Sacuudiga ay tallaabooyin badan u qaaday sidii ay dhinaca ugu qaban lahayd dowladda Masar, islamarkaana ay biyo-xireenkaasi ugu faa'iideysan lahayd. Injineerka ayaa waxa kale oo uu sheegay in madaxweynihii hore ee Sawdaan Cumar Al-Bashiir uu dowladda Riyaad u ansixiyey helitaanka dhul malaayiin hektar ah oo ku yaalla gobolka Wabiga Neel. Waxaa sidoo kale uu xaqiijiyey in dowladdii Suudaan ee uu hogaaminayay madaxweyne Al-Bashiir inay shirkado Sacuudigu uu leeyahay oo gaar loo leeyahay ay ansixiyeen dhul dhan 1 milyan oo hektar, kaasi oo ku yaalla bariga wabigaasi. Maxamed ayaa waxa kale uu bidaamiyey in dowladda Sacuudiga ay rabto
in kayd weyn ka sameysato sanadkii biyo xireenkaasi kaasi oo si joogto ah u geyn doonta dhulka boqortooyada iyadoo la sii marinayo Suudaan dhulka beeraha ee Saudiga si weyn ayay ugu faa'iideysan doonaan dhameystirka dhismaha biyo xireenka wuxuuna intaas ku sii daray biyaha ka yimaada dhinaca biyo xireenka ayaa waxa lagu ridi doonaa sanadka oo dhan kaydka iyadoona si joogto ah loo geyn doono dhulka boqortooyada hadalka qabiirkan ayaa waxa uu muujinayaa in dawladda Saudiga ay dhabarka u jeedisay dawladda Masar oo saaxib dhow la ahayd markana ay Itoobiya ka taageerayso dagaalka dhan ah Masar haddii lagu maarsami waayo gudoomiyaha baarlamaanka galmudug mudane Cali Gacal Casir oo u waramay Shabeelle ayaa ka hor yimid kulan shalay qaar ka mid ah xilibanada maamulkaasi ay ku ansixiyeen gudiga oo dhawaan soo magahaabay Sheikh محمد شاكر علي حسن وغورين قدومي علي قعل عصير يا شرعي دروه كتل مامي ميل مرينة قدقاسي صدوك لبحا ورئيسيغن قدوميه كشيغي إن مدحا حكومة دقال مدوك وسن شرين كارين اللباندا إسلامر كان طلابادي ومان تقاضي أي كهر إماني سو دستورك ويا لما ملكاسي سيدا وهذا القدقاي وعاكلا وعرابك كله فتاي إن اللباندا قال مدوك وكرد عاي وقتيكي شقادا إسلامر كان أي سن أبود اللهين إني قوانا سو ساران وقدم بين قدومي عصير أيه كو faaqay in la taageero gudiga doorashada oo ay ku dhawaaqday dawladda federaalka si loo dhiso maamul loo dhanyahay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo kala hadlay safiirka Saudiga xoojinta xiriirka laba geesoodka iyo arrimo muhiim ah u leh labada dal wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Danjire Ahmed Ciise Cabud ayaa maanta ku qaabilay xafiiskiisa wasaaradda safiirka oo adeegaha labada xarum ee sharafta leh qaabilsan jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Maxamuud bin Abdul Qani intii qabiilada lagu gudajiray ayaa waxaa lagu wada hadlay xiriirka labada intii qabiilada lagu gudajiray ayaa waxaa lagu wada hadlay xiriirka laba geesoodka iyo midka walaalnimo ee salka adag leh ee u dhaxeeya madaxda iyo shacabka labada dal ee walaalaha iyo sidii loogu shaqeyn lahaa horumarinta wax wadaaga xoogan ee wax ku oolka ah oo ku saabsan dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha beeraha iyo horumarinta dhaqaalaha waxaa sidoo kale kulanka diirada lagu saaray kooda hadalka arimo badan oo quseeya Soomaaliya iyo boqortooyada Saudiga oo ku qotoma xaaladaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qayre ayaa maanta soo xiray shirka agaasimiyasha guud ee wasaaradda heer federaal wasaaradda heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo Muqdisho ka socda intii u dhaxeysay 22ka ilaa 26ka bishan ee October shirka oo ahaa kii ugu horeeyay ee agaasimiyasha guud isugu yimaadan ayaa dib looga eegay guulihii ay gaareen dawladda federaalka iyo dawlad goboleedada xubnaha ka iyo caqabadihii lala kulmay intii lagu gudjiray dhaqangelinta ajandiyasha iyo qorshe howleedka dawladda ra'iisul wasaaraha ayaa ku bogaadiyay agaasimiyasha guud shaqada ballaaran ee ay qabteen maalmihii ay ugu fadhiyeen shirka dib ugu eegayeen wixii qabsoomay ugana tashanayeen qorshayaasha wasaaradda ee hortiminta leh waxa uuna ku dhiirigeliyay in ay laba jibaaraan dadaalkooda horumarinta qaranka shirka ayaa sheen agaasimiyasha guud ayaa gogol xaar u noqonaya sar u qaadista wada shaqeynta dhow ee ka dhaxaysa agaasimiyasha guud ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo qayb weyn ka qaadanaysa horumarinta adeegyada dawladdu u qabato shacabka Soomaaliyeed waxaa gobolka Oromada ee dalka Itoobiya lagu dilay todobaadkan ilaa 67 qof intii ay socdeen banaanbax looga soo horjeedo ra'iisul wasaaraha dalkaas oo ka dhacay caasimadda Addis Ababa iyo magaalooyinka kale saraakiil ka tirsan booliska oo u waramay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa xaqiijiyay in dibadbaxyada qabshadaha watay ee maalmahan ka socday dhulka Oromada ay ku nafwaayeen ilaa 67 ruux iyadoona ay rabshadihii maanta madaxa la galeen maalintii saddexaad sidoo kale booliiska ayaa sheegay in 5 laga dilay waxayna intaasi ku dareen 13 ka mid ah dadka la dilay in lagu dilay qasaas halka inta kalena ay ku dhinteen qabshadaha iyo dhagaxaantii la isku tuuriyay qabshadahan oo markii hore ku bilowday eedeymo uu Jawaar Maxamed u soo jeediyay dawladda Abi Axmed ayaa haatan isu bedelay isku dhac qoomiyadeed iyo meelaha qaar mid diimeed booliiska ayaa gacanta ku dhigay 68 qof oo lala xiriirinayo kicinta shaqaaqooyinkii ka dhacay caasimadda ismaamulka Oromada ee Adama duqa magaalada Adama oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadka la qabtay looga shakisan yahay dilalkii boobkii iyo goobihii cibaadada ee la gubay Jawaar Maxamed oo ah ninka sababta u ahaa in ay qarxaan rabshadaha hareeyay deegaanka
deganada ismaamulka Oromiya oo dalka Ethiopia oo la hadlay Reuters waxa uu eedeen u jeediyay ra'iisul wasaaraha dalka Abiy Ahmed oo uu ku tilmaamay kaliye taliye jabaar wuxuu ku soo caanbaxay khudbadaha iyo bandhigyada uu kaga hadlo siyaasada dalka Ethiopia isaga oo waliba qurbujoogta Oromada ee Mareykanka ku nool hormuud u ahaa Jabaar Maxamed ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay xubinta ugu muhiimsan ee aasaasiyasha ururka dhalinyarada Oromiya ee qeyro oo dalka gudihiisa mudaharaadada sababay inay dowladda isbedesho sameeyay gaar ahaan Jabaar waxaa si gaar ah ugu soo caanbaxay jidgooyinkii maalmaha socday ee lagu sameeyay jidadka soo gala caasimada dalka Ethiopia ee Addis Ababa ugu dambeyntii sababay inuu ra'iisul wasaarihii hore ee Ethiopia Hailey Mariam Desalegn uu is-casilo xilkana uu la wareego Dr. Abiy Ahmed oo qoomiyadda Oromada u dhashay xukuumadda Soomaaliland oo hoggaaminaya madaxweynaha Soomaaliland ayaa maanta markii u horeysay ka hadashay rabshadaha maalmihii u dambeeyay ka socda gudaha dalka Ethiopia Soomaaliland ayaa sheegtay in ay rajo fiican ka qabto in rabshadahaasi ka soo afmeermaan deganaan iyo jabinabdoon kuwaasi oo maalmihii u dambeeyay ka dhacayay deegaanka Oromada ee Ethiopia Yasin Faraton waa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland oo arrinkaasi ka hadliyay ayaa waxa uu sheegay in rabshadahaasi saameyn ku yeelan karaan Soomaaliland maadaama ay xad ahaan jaar yihiin wuxuuna intaasi ku daray wasiirku waxa aynu filaynaa in dowladda Ethiopia ay dadaal dheer u gelayso sidii ammaanka halkaas u islaaxin lahayd deganaanshana ay ugu soo celin lahayd dowladda Mareykanka ayaa ugu digtay dowladda Soomaaliya si wadista wada shaqeyn la'aanteeda ku aadan guddiga khubarada qaramada midoobay ee Soomaaliya UN Monitoring Group taasi oo ay ku qeexday arrin dhibaato leh isaga oo golaha ammaanka ugu warbixinayay xaaladda Soomaaliya ayaa la taliyaha siyaasadda ee howlgalka Mareykanka ee qaramada midoobay Michael Bakken waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka ay sii wadi doonto inay Soomaaliya ku dhiirigeliso inay guddigan la shaqeyso islamarkaana aysan arrintan ku aamusi doonin diilmada dowladda federaalka ah ee in ay la shaqeyso guddiga khubarada iyo inay taageerto shaqada guddiga waa arrin dhibaato leh ayuu yiri Parkin ayaa sheegay in guddigan uu yahay aragga iyo dhagaha ku sugan Soomaaliya iyo gobolka ee caalamka ula socda waxa ka dhacaya gudaha dalka islamarkaana iskama ina tiri doono wakiilka dowladda Britain ee qaramada midoobay Jonathan Guy Allen ayaa sidoo kale muujiyay walaac la mid ah kan Parkin isaga oo sheegay in wada shaqeyn la'aanta dowladda Soomaaliya ay tahay mid aan la aqbali karin mid ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Bay ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay in loo diiday tagitaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay nabadoonkan oo ka tirsan waxgaradkii ka qayb galay caleemasaarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madobe ayaa loo diiday inuu tago magaalada Baydhabo waxaana ka hor istaagay ciidamada booliiska koonfur galbeed nabadoonkan oo lagu magacaabo Gamaadiid ayaa sheegay in qoyskiisa ay ku nool yihiin Baydhabo ismarkaana ay ciidamada ammaanka ka celiyeen in uu galo magaalada kadib markii diyaaradii uu ku soo raacay Ismaayo ay ku degtay magaalada Muqdisho sidoo kale nabadoonkan ayaa sheegay in duulimaadida Baydhabo aada uu sheegeen in lagu wargeliyay in aysan soo qaadi karin nabadoonka oo hadda ku sugan Muqdisho sababtuna loogu sheegay ka qaybgalka caleemasaarkii Axmed Madobe deegaanada maamulka Koonfur Galbeed gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxa ku xiran dad ka badan 115 qof oo loo haysto in ay mucaaradeen dowladda Soomaaliya wariyaasha ururada u dooda xuquuqda hadalka iyo siyaasiyiinta ayaa maalmihii la soo dhaafay soo bandhigay khayradaan ku aadan in Baydhabo ay ku jirto cabrin iyo xadgudubyo kale dawadiyalantaas ayaan ku soo meerinaa war waxay dalkii daafaa caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV inta warkan war la mid aan ku kulmi doono waxa idinkaga tageyna sida ay nabadgelyo wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.